dad qaybt qaybt sdeaa wararkii caal hinaca dunaasiyaa duniao dhan waa labaatan iyo kowdi bishii febr wari waa labaatan labaatan iyo labo waa wararkii ugu dameey dunia warbixia dhinaca dunaansiyada caalamka o dhan barkyie bokorkiaa noqda meel kastis kastaa noo maqlasaane welina lascaanood magaalada xaaladeeda ayaa sii xun iyada oo dadkii ka barakacay magaaladaasina ay ilahadeerto ay ku sugan yihiin aya l duruufo kala duwan iyadoo kumanaan kun oo qof oo magaalada ka qaxay ay waran yihiin ayaa lah gudaha soomaali galbet وارك يا ان معاملك سمال وولسي ولسه إنه خب اهلس وخك راع عم جالد wararka ayaa sheegaya in maamulka somalilan ay subax alla keenmarka salaada suba dadku kasoo dareeraan iyo iliyaa salaada loo kaco ay magaalada ku garaacayaan hub aada u culus kuwaas a wararkusheega in wli naafenan kaabayaasa dhaqaale magaala si aaggewara maamulka somal cdakiis hakaasasi arandarale kala sooclaha ay u geysanyaan markaas duqeyn aan loo meeldayin iyagmarkaas kliya waa sameya tahay maalin walba ina duqeyn horle magaalada kugaraacaan

dhanka kale xildhibaano kale iyagoona isla goobta ka hadlay ayaa booriyey in xildhibaanada soomaaliyeed ay gutaan waajibaadka qaran ee saaran isla markaana ay dhowraan shuruucda dalka sidaa araadeedna ay tahay laas caanood marxalad kamida marxaladaha waaweyn e wadanka maanta ka taagan yahay ishana inay ku hayaan baarlamaanka

marka la eego ayaa layidi tabaryarida awoodaha difaaca caadiga a muhiimada hubka nucliyaark ee ruushka ayaa si weyn u kortay sida warbixinta lagu sheegay farsamooyinka hubka nucliyaarka waa halis gaar ahaan dhowr xaaladood oo laga yaabo in dalalka nato ay ka qeyb galaan ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen sirdoonka wadankaasi norway oo iyagu sheegay dhaqdhaqaaqan cusub barta internetka norway ee print of sever fafaahisay warbixinta ayaa fikradan ku tilmaantay waraan lagu farxin waktiga soviyetka maraakiibta severmuski waxay badda la galeen hub nugyeera laakiin ma jirto wax cadeyn ah in hubka nugyeerka ah ee tamarta yar ayay hahdeen uu badda weli ku jiray tan iyo dagaalkii qababaaya dunida

sii wadi doono ayay daeen in uusan gebiahaanba dalala kale waba kasugin kadib markii dhawaan la sheegay i hub aad u badan u baahday kadib dagaalkii u galay sababta waaa sii socda ooyidacayaada stabomarinta iyo rayiga dadweynaha ee sanadaha soo socda oo korin doona mosca waay raadin doontaa xiiir dhow o la yeelato nidaamka kale talsiyaa aduunka oo dhan ka jira ayaa warbixinta lagusilaay waaan lagutila dagaalka ruushkaukrain masiibada soct ay u muuqato islamarkaana aa askarta ruushka ayaamuuqda in la dilay qaar la daawacay sida ay seegso marwarbiubkanlosooabihub yaolagtaagalay in lag beegsado meelo gaaran in la beegsado akarta cadowgkusuga goobta dagaaa ama agaaka bartameedka yahay dowladakaa abrguaedha waao baao aa hubka marakiibt waa ku qaad kardhanoca hubantaal si a qaada marakiiba diyaaradyoata uwa ubka biyaoostoodalo aeesa dagaalka qabawaaya dunida maraakiib badan ayaa xambaarsanaa hubka nuguyaarka awooda bambooyinka hubka ncler waxaa lagu muujiyey tijaabadii torbedo nclar sovietki bishii october tobankee kuo a toai tijaabooyinka lamidka ahna kuwaas ayaa lagu sameeyey ia dalka mareykanka may eeu madaxweyneyaashii madoogii soviye mareykanka mikhail gorbaghov iyo george w bush waxay ku heshiiyeen in la dhimo hubka nucleark ee noocan ah lana yareeyo diyaargarooga dagaalka rabitaanka in la dhimo ts waxayna ahayd mid labada dhinacaba أي قوتين بس قرشة عسي وح أنت بدن كدم بي أو كذلك الريح يمد وقصو في يد هشيس كيس أفسك فرشة ضعها القصو مركز يري تيس مركبة الروش كأي اللي جودة واقي بيشي أقوس طلبة يكون يلا بي يلا بتنكي إنك بيهم تبلا قن عضي جالس معه سينس كي حرونت النوب يرك السفراس أي شقين أنت أنا أي كلا حد لين تليها الجودة عيدا كبطة ذلك الروش أرمن الفلاد من الفنسك وح أود وين كلنا waana inaan haysanaa maraakiib sax a si aan u ilaalino laakiin bu yidhi dhismaha markabkani wuxuu qaadanayaa boqol sano waa mid aada qaali u ah ayu islama ahaantaana waxaa loo baahanya inaan nafteena ku ilaalino haababka jira si loo soo celiya markabka tias nucliyerk sidoo kalena waxay ku jiraan bakhaarada ayuu yihi agaasimaha syniska ee xarunta nucleyer iminka hubka nugliyerk ee noocana ayaa dunida u muuqda mid kusii badanaya isla markaana qaarkood ay haystaan sida laga soo xigtay khubaro madax banaan oo ruushka wuxuu lahaa labo kun oo unug oo hub nugliaar in ka badan shan boqol oo iyaga kamid ahna waa kuwa ka hortaga maraakiibta ama duqeeya سقياش استعمالا حاكا لو ترى دور بقول او دانتالها نوبلي ياركا تي اس ايو كوكا لو لو استعمالك لو اسلا مراكبتا تي اس مرايكا نكا مركا لو ايغو اسلا قياس تاس وحاو هاستاشان بقول او كاسي الى افر بقول او نوع لو يغانا بي ماينس سكست وان بمبوينكا ايو بقول قانتالا او نوبلي

waa gabadha awooda badan ee la dhalatay kim jong-un waxay ku tookday intay khudbad ka jeedisay inay dirtay gantaalo kantaalo ayaan radeeay tiri waxaana diri way tiri laba beer keliya taasi waxaa weye ayay tiri inaan iraahdo

let's